kulankan uu soo agaasimay suldaanka beeshar reer Xaaj Saleeban suldaan Mawlid Sheikh Jaamac suldaan Axmed Nuur ayna ka qayb galeen maamulka degmada Cadaado wax garadka deegaankii ururka haweenka ayaa lagu qabtay hoyga suldaan Axmed Nuur uu ka degan yahay gudaha degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud kulankan ayaa ku saabsanaa sidii lagu gurman lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen isla markaana ku nool dhulka miyiga ah oo hoostaga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud iyo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan Galmudug gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole ugu horeyntii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in loo gurmado dadka dhibaatooyinka kala duwan ku wajahaya Galmudug isla markaana qof kasta laga doonayo inuu xilqaamo dadka reer Cadaado in loo diyaar garoobo dadka waa dhibaateysan yihiin dadkii miyiga magaalada waa ku tabaaleysan yihiin abaar kulul baa dhacday waa maalintii qof walba wax sadaqaysan lahaa oo xoolihiisa wax ka sadaqaysan lahaa qofkii wax haysta oo qofka walaalkiisa u gargaari lahaa marka waxaanu rabnaa in la kulmiyo sadaqadii iyo wixii la bixinayay in la diyaar garoobo dabadaha laga diyaar garoobo xamar laga diyaar garoobo magaalada gudaha laga diyaar garoobo guddiga la samayn doono oo odayaalka dhaqanka iyo dhalinyarada iyo ganacsatada iyo haweenka iyo culimada ka koobnaan doonay baa saxaafadda lala shaqeeyo guddigaasina insha Allah waxa ay qabtaan dadka gaarsiiyaan arrintaas ayaan isugu nimid intaan hadda isku timidno waa isku afgaranay insha Allah horaan ugu sii socon doonaa guddiga waa samayn doonaa qaybaha kala duwan ka soo qaban doonaa aad iyo aad mahadsantihiin qaar ka mid ah wax garadkii kulankan ka hadlay ayaa baqiyadan u jeediyay dadka wax haysta ee ku nool gudaha iyo dibadda dalka kana dalbaday samata bixinta dadka abaareysan inay u diyaar garoobaan dadkooda u shaqayntooda iyo samafalkoodaba intaas ayaan isugu nimid wax ka badan isugubaana imaan iyadana way isla aqbalay ugu dambeys biri iyo saac dambe inay ku soo dhammaataan doonaynaa kabacdina shaqo loo baxo wabillahi tawfiiq intaas kadib horta marka hore dhibka jira ilaahay baan aan adeeg la guroon yahay u sheegayna rabbi baan ka codsanaynaa inuu naga soo gaaro wax bini aadanna siiyo waxaan isleeyahay nama baahi tiri karaan ilaahayna baahi tiri kara marka hore ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta iyo dhibta iyo culayska jira naga dulqaado marka labaad waxaan leenahay dadka islaamka iyo dadka ehelka hubo way isku gargaaraan galabta meeshan waxaan isugu nimid inaan dadka baaq gaarsiino dhibaato inay jirto dadka inuu dhibaateysan yahay dhibkaas waxaan samayn doonaa oo galabta la isugu yimid in la sameeyo dad guddiya oo adeeg la kulan lala xariiro oo dhibaatada jirta lagala xariiro galabta waxaan rabnaa dal iyo dabad dadka islaamka ah ama ehelka ah inay u diyaar garoobaan guddigaas markaan soo saarno inay la shaqeeyaan qof walba mustawaca wixii uu shaqeeyo uu sadaqaysan karo inuu ku sadaqaysto dadka dhibaataysan ugu dambeyn suldaan Mawlid Sheikh Jaamac suldaan Axmed Nuur oo dhankiisa kulanka ka hadlay ayaa ugu baaqay dadka ka soo jeeda Galmudug in ay qaybtooda ka qaataan sidii loo caawin lahaa dadka ay abaaruhu ku saameeyeen deegaanada degmooyinka ka tirsan Galmudug sidaaba la keentay aanu isku yeerano sidaa baan u mataqana galabta isugu nimid sidaana waan u mataqana hadaan la kulan isku garanay inaynu magacaawano oo dhisno guddi ummada gurmadkeeda ka shaqeeya oo abaaraha iyo mataqana dhibaatada ummada haysata hadaalku u istaaga inay walaalahooda kale ay mataqaana hadaal la kulan yahay la hadlaan insha Allah taala arintaas soo nimid waana isku garanay hadaynu nahay maamulkeena degmada hadaynu nahay odayaashayna dhaqanka hadaynu nahay gabdhaha nagi dhalinyaradii culimaawdiinkii bulshada qaybaha kala duwan yeyno maanta isku nimid halkan waxaan insha Allah taala aan rajaynaynaa sida uu naan balan qaaday maamulka degmada inuu mataqaana meesha la isugu imaan lahaa maamulka degmada ay cayimaan odayaashana odayaashii ay keenaan gabdhuhuna gabdhihii keenaan dhalinyaradii keento ganacsada macquulka la keeno culimada naga maqan la keeno halkaasna mataqaana hadii ilaahay yiraahdo insha Allah taala iclaamkii waxqabadku ka bilaaban doona hadii ilaahay yiraahdo sida hordhaca baan nuuna ayeen arrinta u qabanay inta ayna maqlaysa dadka deegaankan ku nool iyo ummada muslimiinta dhammaan waxaan u sheegaynaa xaalku meeshu marayo qof walba uu ogyahay dadkii way ka soo dhammaaday miyigii waa laga soo dhammaaday dadkii wax weeye dhimashay taagan yihiin dunyadii waa dhammaatay xaalku wax weeye meel adag buu maraya Hashim Umar Hassan Shabeela TV Cadaado shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus
xirmada cusub ee 25 waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna